madaxweynaha puntland siciid cabdulaahi dani ayaa ka hor yimid qodobada qaar ee ka soo baxay shirka golaha waatashiga qaran kaasoo ugu dambayn lasoo gebagabeeyey iyadoo khilaaf culus uu ka taagan yahay qodobada qaara madaxweynaha puntland ayaa gebi ahaanba iska diiday inuu saxiixo laba ka mid a shan qodob oo ay ku heshiiyeen xubnaha dowlad goboleedada galmudug hirshabeella koon furgalbeed jubbaland guddoomiyaha gobolka banaadir iyo madaxda dowladda soomaaliya labadaasi qodob ayaa kala ah heshii siyaasadeedka hannaanka federaalka garsoorka iyadoo xubnihii kaleee dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda ay isku raaceen in la qaato hanaanka isku dhafkaa ee garsoorka sidoo kale golaha watashiga qaran ayaa marka laga reeba puntland waxay saxiixeen heshii siyaasadeedka astaynta awoodaha heerarka dowladaha kuwaasoo kale ah awoodaha u gaarka dowladda iyo kuwa u gaarkaa xubnaha dowlad goboleedyada iyo kuwa ay wadaagaan puntland ayaa gaashaanka u daruurtay in la dhimo awoodda dowlad goboleedyada iyadoo puntland ay caddaysay inaysan qayb ka ahayn labadaasi qodob oo ka mid a shanta qodob ee lagu heshiiyey shirkii afraad oo ay wadayeeshaan xubnaha dowlad goboleedda gobolka banaadir iyo dowladda soomaaliya madaxweynaha puntland ayaa waxaa la sheegay in dib aragtidiisa uu ka soo gudbin doono labadaasi qodob ee uu diiday inuu saxiixo puntland ayaa dhinaca kale waxdooda aan gelin qodobada ka soo baxay sugidda amniga waxaana qodobadaas ka mid a in la sameeyo guddi farsamo oo ka shaqeeya dhammaystirka heshiiska amniga qaranka ee abril laba kun toddobiyotoban ka hor tobanka janaayo abakuadda labaaan si shirka xiga ee golaha watashiga qahan uu guddigaasi u soo gudbiyo talooyin iyo warbixin dhammaystiran xiriirka dowladda madaxweyne xasan sheekh iyo madaxweynaha puntland ayaan wanaagsanayn tan iyo markii la magacaabay ra-iisul wasaaraha soomaaliya xamse cabdibarre waxaana puntland ay doonaysay in xaggooda uu ka yimaado wasiirka koowaad ee xukuumadda soomaaliya madaxweyne siciid cabdulaahi dani oo laba san iyo bar mucaarad ku ahaa dowladdii hore madaxweyne farmaajo ayaa hadda u muuqda mid hogaaminaya معارضة كسر جيدة الدولة دم حسن شيخ محمودا تاسو إسكو دي اني حكم إني كسر جيستان حبناها الدولة قبل ذا إني دغال سياسي كو قادو دولة قبل ذا الصومالية عبد الستار حاج علي شابيلا تي في المنتخب الإسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستان هذه جول هذه اختيرة وهذه جول دي halkani waa istaadyaha luseel ciyaaraha koobka qaramada kubeda cagta adduunka haddana goolkulaadka cayaartooyiga cabdulhani baa isu diyaarinaya a lalaga uraakala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka qadar internetka xawaaraha lee shirkadda samtel adigo isticmaalaya hal eber laba صمت العالمي